dhalinyarada magaalada dhuusamo reebay caasimada maamulka galmudug ayaa degmadaasi waxa ay ka wadaan howlo nadaafadeed oo lagu doonayo bilic soo celinta caasimada galgaduud ee dhuusamo reeb. Cabdiraxmaan geeda qorow gudoomiyaha magaalada dhuusamo reeb ayaa kulan dhiirigelin ah la qaatay dhalinta, waxa uuna ku ammaanay howlaha ay hayaan. Dhalinyaradan halkan shaqada ballaaran ka haysay oo bilicda soo meeshan ka shaqaynaynay maaragtay habaysay ururka dhalinyarada oo nooga yimid degmada Cadaado gabdhaha dhammaan waxaan idinkaga mahad celinaa sida qurxoon oo bilicda magaalada u soo celiseen uga shaqayseen meeshan raboodka aan joogno iyo maaragtay degmada runtii wejigeeda hadda dhabarkanaga ah aad maaragtay bilicdeeda u hagaajiseen aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa. Maalmihii tagay magaalada dhuusamo reeb waxaa ku sii qulqulayay ergooyin kala duwan oo ka kala imaadaya degmooyinka qaar ee kuraastooda ay taalo halkaasi, iyo musharaxiin hanka leh isla kuraasta taalo magaalada dhuusamo reeb. Raaga Xasan Cumar, Warbaahinta City.